goboleedkayga ayaa sheegay in 20-ka bisha Diseembar uu shir ku qaban doono dalka Jabuuti, balse faahfaahin dheeraad ah kamaysan bixinin. Inkastoo ay Soomaaliya sheegtay in shirkaasi Jabuuti lagaga arrinsanayo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, hadalkan ayaa imid kadib markii Soomaaliya ay warqad cabasho ka dhanka ah Kenya ay u gudbisay ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdulaahi Xamuud oo ah guddoomiyaha ururka goboleedka Igad. Soomaaliya ayaa dhowaan Kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha Soomaaliya. Bishii la soo dhaafay ayaa dowladda Soomaaliya ay u yeedhatay safiirkii Kenya, halka safiirkii Kenya ee Soomaaliyana lagu wargeliyey inuu dalkiisa wadatashi ula soo sameeyo. Waa Hibo Ibraahim Ismaaciil, Star TV.